munaasabadan oo lagu soo afjarayay xuska mawlidka nabigeena maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee oo ay soo abaabuleen jaaliyadda soomaaliyeed ee ahlu sunna waljamaaca ee magaalada odansa ee dalka denmark ayaa waxaa lagu qabtay howlka shirarka iyo xafladaha ee xaafadda soomaalida ku badan tahay ee farasmuuse ee magaalada odansa xuska mawlidka nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay ka soo qayb galeen culmaawdiin iyo marti sharaf aad u tiro badan oo ka kala yimid waddamada norway sweden finland iyo qaar ka yimi magaalooyinka waaweyn ee waddanka denmark ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay bulshada soomaalida ee ku dhaqan magaaladan odansa iyo jaaliidaha kale ee muslimiinta ee ku nool isla magaaladan idka nabi maxamed sallallahu calayhi wasalam oo maanta lagu soo gebangebaynayo magaalada odansa ee waddanka denmark kana dhacay caalamka meelo aad u fara badan xagga waddankeennii iyo xagga dibadda meelu kastaba ilaahay subxaanahu watacaala ha naga aqbalo hana nooga dhigo ilaahay subxaanahu watacaala miduu raadi ka yahay nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam xurmada uu nagu leeyahay siiradiisoo laga sheekeeyo akhlaaqdiisoo laga hadlo sifaadkiisoo laga hadlo iyo raxmaddiis iyo cadaaladiisoo laga hadlo ilaahay baa subxaanahu watacaalaa dhab u garanayaa cid kaleeto oo wanaagga nabi maxamed ka mili kartaa ma jirto ila allah subxaanahu watacaala mooye wuxuu yidhi imaamu nabhaani laysa yadrii qadra alxabiibi siwa allaahi famaadaa taquuluhu lfusaxaau buu yidhi sharafta nabi maxamed ilaahay abuuray mooye cid kaloo taqaan ma la arka buu yidhi ee dadka fasaxada maxayba ka oran karaanba nabiga calayhi salaatu wasalaam waalimaamu alxaafid alqaadi ciyaad raximahu allah yanqul fi kitaabihi alshifaa alijmaaca cala anna afdala buqcatin fi lard hiya albuqca alatii damat jasada annabiyi sala allahu calayhi wasalam kayfa laa nacshaqu muxammada kayfa laa nacshaqu muxammada وهو الذي علمنا وأرشدنا وأدبنا هو الذي علمنا علم التوحيد هو الذي علمنا الإسلام كيف لا نعشق محمدا والله تعالى قد أنقذنا به من النار كيف لا نعشق محمدا وقد قال عليه الصلاة والسلام حياتي خير لكم تحدثون ويحدث لكم ومماتي خير لكم فإذا مت عرضت علي أعمالكم فإن كانت خيرا حمدت الله intii ay socotay xafladda xuska dhalashada nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa halkaasi culmaawdiinkii ka soo qayb galay ay ka akhriyeen muxaadarooyin ku saabsan taariikhda islaamka iyo siirada nabigeena maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyadoona halkaasi laga akhriyey qasiidooyin naba ammaano ah marka nabigu uu ku laabtay calayhi salaatu wasalaam oo sidii buu u sheegay wuxuu yidhi jabalkii aad ii dirtay sidaasuu igula hadlo wuxuu yidhi biyihii waxay iga qallaleen cabsidii aan ka cabsaday cadaabka ilaahay bay igala qallaleen buu yidhi marka wuxuu yidhi sidaa markaan ogaaday jabalkii inuu ugula hadlay luqad fasiix ah oo rasuulka amarkiisina uu qaatay laakiin biyo uusan haynin waxa biyaha uu la waayeyna ay tahay cadaabka uu ka cabsanayo daraaddii sidaasaan wuxuu yidhi waxay ii noqotay buu yidhi iimaankayga wixii xoojiyay mucjisadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam araahu kalla aali adaa badrulkamaali istahdaii calayka axmaa nabi muxammad bishaafic alqiyaama nuurey salaam calayka subuutukum calayhi yasurukum ladayhi idaa wasaa calayka axmaa nabi muxammad bishaafic alqiyaama munaasabadda lagu weyneynayay dhalashada nabigeena maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee oo si gaara dhinacyada abaabulka iyo qabanqaabada ay isaga xil saareen qaar ka mid a haweenka soomaaliyeed ee ku nool magaalada odansa oo ay ka mid yihiin xaajiye faadumo cali yuusuf dalab fawsiye dubad xirsi iyo shukri siciid jaamac ayaa ugu dambeyntii culmaawadiinkii ka soo qayb galay waxay u duceeyeen ummadda soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadaha muslimiinta sahra xaaji maxamuud cali tv ga qaranka soomaaliyeed denmark